daawada halka nagala socotaan waa wanaaga qoyska alaab naga barateen barnaamij shaqsi galiya warar xiiso leh kulli meel baa lagu dilay waa gabar Soomaaliyeed qol waxaa dilayso ajaniib ah oo Kenyati miyaan si Ugandese miya fiidiyo go'a ila daawo doontaan bal ila daawo daawasho wacan. Imika fiidiyowga u jeedaan fiidiyogaas gabar Soomaaliyeed weey gabdhaha Soomaaliyeed waxa tartaaran ama waana siinaya aniga ahaan oo gabshi yar ah and please haddaa meel aadaysid meel oo ka baxsan magaalada dhexdeeda ama keliga iska bixin laba qof ku raacan oo dumar ah laakiin keliga marka iska baxdid oo wadankan ma aragtay waa wadan oo ajaniib ah meel kasto wadan kasto ajaniib ah joogtaan gabdhaha Soomaaliyeed keliyin haska bixinana because wax kasta kugu dhici kara hadda gabadhaan waa aragtaa keliyad weey meel bay aaday kuwa ma aragtay ajaniib ah saxan u dilay oo kiyaat inay yihiin wadas ma garanayo dabcan fiidiyogan waa adiga Afrika weeye laakiin waa dadkan ajaniibta weeye oo balaaga ahaan oo madowga ah weeye se u dilayaan gabadha waa aragteen madaxay ma aragtay dalbi ugu dhufanayaan way iskugu tageen waxaan ku iri si xun bay ugu kareen ma garateen dabcana meeshana waa meel waxa uu ina maqaayad taasaa filayo oo ma aragtay meel oo wax ma aragtay kulli meel ganacsiya weeye way iskugu tageen kabacdina kama codinayaan xilliyin booliisa kugu wacana booliis beebeen gabadhii ma aragtay mid baa qabtay waa la dilay dhiig baa laga keenay madaxa laga qaraacay waa u jeedaan gabdha hadda ka hor fiidiyo waxaa jira ayaana baraha bulshada gabar Soomaaliyeed oo la dilayo oo Yurub taas ayadan way jirtaa oo nin madowa dilayo gabdhaha Soomaaliyeed waxa anigu tala aan u siinayaa inay ka fiirsadaan dadka ajaaniibta ah iyo dadka cadowga ah cadowgu qofba jecel waa caadi taas waa guursan kartaan ajaaniib waa guursan kartaan laakiin meelaha aadaysaan ka fiirsada dadka laba qof saddex qof kaxeesta israaca oo dumar haddaad tihiin laakiin keliga haddaad dhacday waa maqaayad hebelaaya maqaayadeeda aadaya ama maqaayad ba aadaya hayay oo lagu imaanayaa waa lagu dilayaa cid kuu helinaysa malahan cid Soomaaliya malaha meesha hadda Soomaali qof Soomaaliya ma joog hadduu qof Soomaaliya joogilaa wuu kaa qaban lahaa because way kugu fiirsanayaan keyaantiga waa u jeedaan haddaba fiidiyoga oo sii daawanayna daawasho wacan ila daawada I don't give a fuck.